when I was in the Middle East, shukran. Shukran. How do I say thank you in Somali? Mahadsanid. Oh my gosh. Mahadsanid. Mahadsanid. Barry McCollum. xildhibaanada labaad ee ugu aqlabiyadda badan Kongareska Mareykanka lagana soo doortay degmada afraad ee gobolka Minnesota. Xildhibaanada ayaa booqatay xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Symbol ee magaalada madaxda gobolka Minnesota, waxaana ka mid ahaa goobaha ay booqatay masaajidka Al-Ihsaan oo 28-kii bishii labaad kooxa u dhaceen, iyadoo maamulka masaajidka Al-Ihsaan Sheekh Axmed Cashuur uu warbixin ka siiyey xildhibaanada iyo waftigii la socday oo uu ka mid ahaa Daa'uud Maxamed oo la shaqeeya xildhibaanada. Waxayna noo soo booqatay maanta in ay nala qaybsato ayaanti dhaweytay in sirintigii nagu dhacay oo ay ka xun tahay runtii inuu nagu dhaco, iyada oo shalay ka timid Washington kasoo duushay halkan timid. Waxay nooga dhigan tahay haddee madaxdayadii dadkii maaragtay elected officialska lasoo doortay ama heer maaragtay federaal ama heer state markay noo yimaadaan, oo gaar ahaan dhibaato markay communitygii dhexdiisa ka dhacday ay ka damqadeen oo ayna soo booqataan soo booqdaan, wax weyn weeyaan runtii. Dadka lasoo doortay iyo dadka wax dooranhaya waa inay xiriir u ka dhexeeyo, marka xiriirkaas ayay ka mid tahay annaga in ay maanta noo timid oo centerka iyaga soo booqatay oo communityga xaaladiisa inay u kuurgasho ay noogu timaaday, waan oga mahadcelinaynaa. Wax weyn bayna tahay xildhibaanada Barry McCollum iyaa maamulka masaajidka iyo Soomaalida ku nool xaafadda laga soo doorto ku bogaadisay sida dhow ay ula shaqeeyaan xafiiskeeda, waxayna tiri It was a privilege to be munaan gaar ayay ii tahay maanta inaan markaskan waqti la qaato qaar ka mid ah hogaamiyaasha diinta. Maray ka hadlaysay dhacdadii ka dhacday masaajidka Al-Ihsaan, waxay tiri waxaan mar kale ku adkaynayaa inaan la aqbali karin dadka caadaystay nacaybka muslimiinta. Waan idinkaga mahadcelinayaa sidaad noola soo xiriirteen iyo sidaad noo soo dhoweyseenba. Intaasi kadib, xildhibaanada Barry McCollum ayaa booqatay ganacsatada kasoo jeeda Geeska Africa oo ay Soomaalidu u bandayd. Waxayna ku bogaadisay sida wanaagsan ay u shaqaystaan iyadoo ka adeegatay dukaamada Soomaalida, waxayna ganacsatadii ku dhiirigelisay dadaalkooda. You are a good salesperson because purple, I'm sure, is the most popular color, right? It is. But whatever one you feel, it's beautiful. That is a tradition from my culture. Dhaqanka oo waxa waa dhaqanka aanay dhahday in la istaageero. Haddaan istaageerin, xasubinaya. Saax. Thank you. Arrin aad u wanaagsan weeye. Aad baan ugu faraxsanahay weliba inoo timaad doon. Isbaranaba gabadh maanaysa aqoonida. Waxay organizing badan asubin doonaa masaajidka iyo ganacsatada mataqaana eridan ku yaalaanayto. Aad si hoos anaa ugu shaqayn doono, si Soomaalinima ugu shaqayn doonaa. Horumarka dadka Soomaaliyeed ee ka sameeyeen gobolka Minnesota dhinaca ganacsiga iyo weliba siyaasadda iyo waxbarashada ayaa waxay noqonaysaa mid aan dhaldhayarsan karin, waxaana siyaasiyiinta laga soo doortay gobolka Minnesota ku dhiirradaan inay goobahooda ugu yimaadaan. Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.